بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وحركسونا هاي صوماليا قد هام با إنو كعورتي روبكي دارت أها وقبل هذا صوماليا ورنم با كودة دقايو وإنكستو ميلاها قار دريم مينو إن فتهادو إيو نباتو ينبادن وقيستي روبكا كدقايا جيجا صوماليا ورنم با قبل هذا كفر قلب سوماليا روب كدير تأسي وناكسن بو أقع عرتي شاب الله هو سبا يبقال انتبا أصي يشي ديغان هذا قاركود سيدا قبل كباي كراهان دقم هذا بردالي وقياستي وجر تلاشان يلحدن كيلومتر دقم هذا بايدا وحرنطا قبل كباي وحاكر نعي فتهاد آدو وين وقود هان بمقال هذا بردالي أما دقم هذا بردالي قبل كباي guud ahaan ba magaalada marka saddex qaybood loo qaybiyo laba qaybood ba ay fadhiyaan biyuhu iyadoo degmada Bardaalana saad ogtihiin ba ay tahay degmo dhulbeereed ah oo hadana arramadow ah dadka magaalada ku nool oo degmada Bardaale laba qaybood ay ka qaxeen oo duleedka magaalada ayay degan yihiin biyahaas oo de roobabkii tirada badnaa oo ka daayay todobaadkii la soo dhaafay guud ahaan ba Soomaaliya gaar ahaan gobolada Koonfur Galbeed iyo degmada Bardaale ba daadadkii ka soo rogmaday muddo maalin kadib markii ay roobabku istaageen biyihii xajmiga lahaa iyo roobkii weynaa oo deegaankaas ka daay uu suurtagal ka dhigay daad soo rogmadaan dabadeedna magaalada ay guud ahaan ba dadka magaalada degan ay soo socon waayeen anagu cabsii badan ka qabno in fadhiga biyaha magaalada qarqayay ay dhibaatooyin badan oo dhinaca caafimaadka iyo cudurrada ay ka dhalan karaan dowladda koonfur galbeed Soomaaliya dabcan waxay u diri doontaa gudi soo qiimeynaya fatahadaas oo inta ay la eegtahay dhibaatooyinka ay geysteen iyadoo maamulka degmada iyo dadweynaha degmaduna ay gurmad badan u sameeyeen dadka magaalada oo hantida qaarna laga saaray inta kalena badbaado loogu jiro sidaan ognahayna magaalada sida nolo sheegay way kala go'an tahay ilaa 2 mitir inay biyuhu sare uga kaceen xaj jooga dhulka ayaa la sheegay hay'adaha kala duwan oo amniga deegaanka ku sugan ciidamada AMISOM iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka iskaashanayo ayaana gurmad wanaagsan u sameeyay dadka magaalada sida hantidoodana loo badbaadin lahaa dadka taagta darada waayeladana magaalada looga saari lahaa marka qiimayn bay dawladdu wadaa qiimayntaas wixii ka soo baxay bi'idni Allaahi Ta'aala waxaan la wadaagi doonaa dawladda Soomaaliyeed iyo hay'adaha kala duwan oo gargaarka bani aadanimada ka geysta dalkeena waxaan se oga baaqaynaa dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inay aad uga foojignaadaan meelaha dooxiyada ah oo ay roobabku daadadku ay ku soo rogmanayaan gaar ahaan xilliyada habeenka oo roobabka daayo haday suurtagal tahay in dadka nugeelka ah iyo dadka tabarta daranba looga saaro meel dusha sare ah oo daadadkana looga badbaadi karo qiimaynta ay soo sameyn doonaan maamulka degmada iyo dowladda oo guddi u saari doontaana wixii kaloo dheeraad ah oo ka soo baxana aan ugu soo gudbin doona warbaahinta iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliyaba gaar ahaan gobollada sidaan horeba u sheegay roobab wanaagsan ka daa ilaa hadda marka laga reebo degmada Isbardaale wax dhibaato lagaba soo sheegin inkastoo wabiga Shabeelle dareen weyn laga qabo isagoo degmada Baladweyne ee gobolka Hiiraan laga soo sheegay in wabiga uu baxay fatahad badan ay soo socoto dadka beeralayda ay reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ee shabeelada hoose degan waxaan uga digeynaa inay aad ula socdaan halka ay soo marayaan daadadka wabiga shabeelada uu keeni doono si hantidooda iyo matooradooda ay u badbaadsadaan adeegyada.